كلن لغو دردر جلين ايو قرشياشا كدن كا سومالي لان ايا كاقب سومي مغالة دقرو وي حارون تاو اما مل قبليت كبودلين وحان اي سوغو يمين دمان با اسم مدى اسباهي سيغا اهي حلوفادا كو اا ان سومالي لان قعان تيدا لغا سارو قبل كسول كلن كاني او دين عكالي مركا لغا ايغو لوران كرو وحو اها اسقيمين وحي او قب سومي سدح دي بلودي او قدن بيسي يميشا اي مان تاوودو تاگن تحي ايا الهي هادا آنسي رسمي اللوغين قضبادا كسو بحاي مركا لغا ريبو سويرو براها بلشادا سيوين لوغو بهي ورباهين تا حقوقا لو اوكور غشاي ايا سي وحا ايوغا تي كولان كا اوچندي هي ساه ايا قبا قبا دي وحي وكولا ماضي ورباهين تا نانا ايا ينو كو قضبين اينا اسي مادا اسبا هاي سيغا اه اي كسو هرچي دا سومالي لان ايا اس اراكو ياشاي مغالا دا قروو اي حارون تا مامل قبليت كبدلان سوماليا halkaasii oo muddooyinkii ugu dambeeyay saldhig u noqotay talaabooyinka looga soo horjeedo midnimada wada jirka iyo xasiloonida jamhuuriyadda Soomaaliland sida goob joogayaal u xaqiijiyeen warbaahinta madaxa banaane xuquuqeel kulankan oo lagu lafaguray sooyaalka saddexdi bilood ee ugu dambeeyay iyo magaalada Laascaano ayaa waxa ay isbaahaysigani miiska saareen in aanay waxba uga qabsoomin qorshihii labadii sanadood ee ugu dambeeyay lagu hawlanaa saddex biloodna ka socday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool dhaqaalaha oo si gabaabsiya iyo sidoo oo kale awooda ciidan ee waqtigan haadirka ah halkani ay ku haystaan oo aan ahayn mid la isku halleyn karo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland oo ku sugan fariisimadiisi waxba aanay iska bedelin go'aankiisa horumarkii Soomaaliland oo sii socda shirkadihii shidaalka sahaminayay oo qodistii iminka bilaabi doona taasina aanay waxba iska bedelin go'aankoodii dhammaan bana waxa ay isla gorfeeyeen in aanay waxba ka suurtagelin qorshihii magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ay ka bilaabeen saddexdii bilood ee ugu dambeysay kaasi oo waqtigan haadirka ay faran maran ka taagan yihiin iyo dadkii magaalada oo barakacay abaabul iyo arrin dambe markii halkaasi la isugu geeyay ayaa waxa ay taladu isugu soo ururtay in la sii wado xiisadda magaalada Laascaano ka taagan ee xarunta gobolka Sool oo gabagabadii kulanka la isla qaatay maadaama waanay jirin meel uga tooboon oo halkan dhaanta oo ay waqtigan haadirka ah wax ka bilaabi karaan ergooyinka dhexdhexaadinta ah ee ay ku gacansaydeen oo ay Itoobiya koob ka tahay ayaa keenay culays iyo cadaadis dheeraad ah oo caalamku saaro sidoo kale ergada dhinaca ka raran ee waqtigan haadirka ah ku sugan magaalada Hargeysa oo aan Soomaaliland kalsooni buuxda ka haysan ayaa rajo xumo ku beertay isugeynta dhowr dhacdo oo aan midho dhalin ayaa keentay waqtigan haadirka ah kulankan ka dhacay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxana qayb ka ahaa maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo isagana rajadiisu ay tahay sidii uu mar uun uga talin lahaa gobolka Sool hase yeeshee awood ciidan iyo bareere uu Soomaaliland ku soo wajaho markii uu waayay 15 sanadood kadib waxa uu ka soo wareegay dhinacan natiijada halkaasii uga soo baxdayna ma aha mid haboon oo waanwaan iyo yididiilo siinaysa inay ku sii socdaan ciidamada maamul goboleedka Puntland ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo khasaari xoogani uu ka soo gaaray iska horimaadyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool marka la isku soo xoriyo ujeedka kulanka ayaa ahaa isla xisaabtan iyo dib u eegis qorshihii wixii ka suurtagalay waxa aan ka marnayn dardargelinta iyo sidii ay hadafkooda u gaari lahaayeen xulufada tani inay ka sii shaqeeyaan wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed